بسم الله الرحمن الرحيم همبلية دمان بهذا وحبرشة خاصة عن ريكونين إن هل كان وحكت عادي إن قلين جبنتي حفلة دي قلين جبنتي دفعة دي سدحات إن جامعة دو حيكوسو بيرسي إن مجالة دي سومالي بيجاهان وحبرشة تيالة سيدو كلا إن مشان هذا وحكو قلين جبنتي لبا بقول يسيدات إن أرضي وحنا قرصو قيب قلي إن حلبانة دا إن قلها شعبك سيدو كلا إن وحا مرتين إن دكتوركا iyo wasiirka wasiir dowlad waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada ka socday iyo dhamaan qayba kala duwan ee bulshada waxaan halkan ugu hambalyeynay ardadeena waxaanu leenahay hambalyo waxa anaguna insha Allah taala waxbarashada iyo maaragtay halkan ka sii wada halkaasan ka sii wada doona mid kale shahaadada sida maanta mas'uuliyiinta ay sheegayeen anagu waxaan ku qornay ku soo saarnay 20 iyo dhowr sano kadib wadanka waa shahaado horeeyso af Soomaali iyo Carabi lagu soo saaray taasna waxay guul u tahay Soomaaliya iyo dhamaan umada Soomaaliyeed marka waxaan leenahay hambalyo bahda saxaafadana waa salaamayna aad u maasiin waxay noo ahayd maalin aad farxad u leh inagoo aragnay caruurteeni oo qalinjibiyay oo wada faraxsan waxa barashadu hadda bay u bilaabatay sidaan kulli wada xasuusiyay bilaaw bay u tahay waa inay inta ka sii badiyaan aadan iyo tiimka oo macallimiintan waxaan mataqaana u hambalyeyna sida ay ugu dadaalayaan horumarinta af Soomaaliga horumarinta af Soomaaliga waa mid aad u muhiim ah in wax la baahay lagu qoro shahaadooyinka maalmaha dambe waxa soo baxay Soomaali in meelo balu loobo oo Ingiriis iyo waxaan loo baahneen lagu qoro waana Soomaali aan soo celinna aadan iyo mataqaana macallimiinta kale aad baan u hambalyeyna sida ay ugu dadaalayaan arintan